fashinka caalamiga universal studio ku yaala london daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan xilligan qodobada warka ugu waaweyn ee telefishinka caalamiga universal ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeeda koonfur galbeed iyo xubno kale oo ka socday beesha caalamka ayaa magaalada baydhabo uga qayb galay shir ballaaran oo looga hadlaya arrimaha gargaarka aadananimo magaalada dhuusamareeb ayaa odayaal iyo waxgarad ka soo kala jeeda guriceel iyo dhuusamareeb waxa ay ku baaqeen in laga soo qayb galo gogosha nabadeed ee la dhigay magaalada dhuusamareeb ay ku baaqday dowladda federaalk ee dalka soomaaliya iyadoo guud ahaanba bulsho weynta reer galmudug loogu baaqay kulankaasi magaalada garoowana waxaa lagu dahfuray bandhig buugaag ah iyadoo laysla qaadanayo doodo ku saabsan ee arrimaha horumarinta dhinaca aqoonta iyo weliba arrimaha bulshada dhaqaalaha iyo siyaasadda waxaana ka qayb galay munaasabaddii dahfurka madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland mudane saciid cabdulaahi dani waddanka britainna hogaamiyaha xisbiga conservativeka ayaa waxaa loo doortay boris johnson islamarkaasina waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha dowladda britain iyadoo tartan la galay uu noqday kaalinta koowaad intaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada warka universal haatanna isu diyaariya meel kastood naga dhahanaysaan isagii oo faahfaahsan mar kale kulanti wanaagsan kuna soo dhawaada wararkii oo faahfaahsan waxaana soo gudbin doonaa biyindillaahi kariim anigoo ah maxamed axmed xaaji cagmadhige magaalada baydhabo ayaa waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo ku saabsanaa kaalmada bini aadaninimo waxaana shirka ka qayb galay xubno ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka soomaaliya madaxweynaha koonfur galbeed iyo weliba wasaaradda dhinaca gargaarka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo xubno ka socday beesha caalamka ujeedkuna waxa uu ahaa arrimo ku saabsan dardargelinta iyo weliba hagaajinta kaalmada aadaninimo ee dalka soomaaliya qaabkii shirkaasi u dhacay waxaa warbixintan ka soo diray wariyaheenna muxudiin xusni shirkan looga hadlayay arrimaha bani aadanimo ee ka dhacay magaalada baydhabo ee gobolka baay waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftigareen wasiirada gargaarka heer federaal iyo dowlad goboleedyada hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bani aadanimo iyo hay-adaha NGO-yada ee ka howlgala gudaha dalka shirka oo hal maalin ahaa ayaa qaybta hore ee furitaanka waxaa hadallo ka jeediyey oo si wada jira u daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mahdi maxamed guuleed ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka soomaaliya oo shirkan arrimaha bani aadanimo ee maanta lagu qabtay magaalada baydhabo ka hadlay ayaa si guud uga hadlay sidii looga hortegi lahaa abaaraha inta badan dalka kusoo noqnoqday anu WFP iyo hay-aduhu nagala soo qayb galeen wasaaradda beeruhu soo bandhigtay beeraleyduna ka soo saartay dalag nooca ugu wanaagsan ah markii la qiimeeyey marka taas waxay dhiirigelinaysaa haddii beeraleyda laga iibsado raashinka xataa la qaybinayo in beeraleyda wax soo saarkii ay sameeyaan marka aynu u fikirno badankeeda bani aadminimo inaan shirar bani aadminimo iyo gurmad abaaro iyo aynaan isugu imanna seen uga baxnaa dalkeenna u dhisnaa horumar u gaadhnaa isugu tashanaa qaran ahaan u jirnaa kaydna u samaysan karnaa abaaraa u maamuli karnaa uga hortegi karnaa fatahaadaha webiyada u maamuli karnaa biyaha u maamuli karnaa uga hortegi karnaa una wada shaqayn karnaa dowladda federaalka saa ogtihiin waxaanu samaynay dhowr tub oo waaweyn oo aynu ku wada shaqayn karno dowladda federaalkuna ku shaqaysa hadda waa uga mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed maamulada ilaa hadda tubihii aanu ku wada shaqayno weeyaan maamulada kalena ee dowlad goboleedada kalena waa gaadhi doonaa inay base ama saldhig noqoto tubaha inaan ku wada shaqayno qorshaha horumarinta qaranka ku wada shaqayno dowlad iyo shicib iyo maamul galeed iyo dowlad dhexena gacmaha isqabsano amnigeenna ka shaqayno wax soo saarkeenna ka shaqayno horumarkeenna ka shaqaysano taasuunbaa inoo ahaanaysa horukac waa mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kelmadii dowladda federaalka intaasaan kusoo koobi lahaa waa mahadsan tihiin madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftigareen ayaa dhankiisa furitaanka shirka hadalka jeediyey inuu beerta abuuran waayo uu soo carada hadduusan beertii uusan lacag bixinayn kii xoolaha lahaa xoolihii baa lacag laga rabaa hadda maanta waxaa la marayaa marxalada bini aadanka in lacag laga qaado cunuga yaroo dhashay lacag lagu qoro oo la yidhaaha lacagaa lagaa rabaa tii ayada ahayd oo jirto iyo roob yaraantii aad isku darsantay waxay noqotay marka inay dadki soo qaxaan oo meeshii magaalada la isugu yimaado laga soo tego noloshii caadiga ahayd oo baadiyaha iyo
tii ay dadku ku noolaayeen beeraleyda la joogay magaalada la isugu yimaaday. Gabagabadii shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyad ay si wada jira u soo saareen wasiirada gargaarka ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo shirkooda ka qabsoomay magaalada Baydhabo, waxaana saxaafadda u akhriyey agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka ee dowladda federaalka. Gargaarka arrimaha bani'aadamnimada iyo maaraynta masiibooyinka wasaaradaha gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee heer dowlad federaalna ee dowlad goboleedna ee kaabayaal u yihiin lana garab taagan yihiin sidii loo fulin lahaa arrimaha gargaarka bini'aadamnimada. Goluhu wuxuu ka codsaday deeqbixiyayaasha in ay taageeraan qorshaha 2019 ee ka jawaabidda saameyntii abaarihii hore ee dalka ku dhacay 2017 iyo 2018, kaasoo ay si wada jir ah u soo bandhigeen wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka heer federaal iyo UN OCHA taariikhdu markay ahayd 13 Luulyo 2019, in bixinta gargaarka san looga dhigo shuruudaha 4 ah ee jiheeya gargaarka bini'aadamnimada, kuwaas oo kale ah bini'aadamnimo, daacadnimo, dhexdhexaadnimo iyo madax bannaani. Waa shirkii labaad oo wasiirada gargaarka ee heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada shirkooda uu ka dhaco magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, waxaana kan ka horreeyay uu ka qabsoomay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu qabtay kulan ay ka qayb galeen odayaal iyo waxgarad ka soo kala jeeda Gurceel iyo Dhuusamareeb, waxaana ay ka hadleen gogosha nabadeed iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalku ay ku baaqday, iyo iyagoo odayaasha Gurceel iyo Dhuusamareeb ugu baaqeen guud ahaanba qabaa'ilka kala duwan ee dega deegaanada Galmudug inay ka soo qayb galaan kulankaasi si Galmudug ay u noqoto mid qura oo horumar ka samaysa dhinacyo badan. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Dhuusamareeb. Iyadoo magaalada Dhuusamareeb ayaa ka fidsan tahay gogosha dib u heshiisiinta beelaha deegaanada Galmudug, ayaa maanta waxaa kulan ay isugu yimid odayaasha dhaqanka degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, waxaana beelaha ku sugan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug ayaa ka dalbadeen inay yimaadaan Dhuusamareeb si ay uga qayb noqdaan gogosha dib u heshiisiinta ee dhowaan ka furmi doonta magaalada Dhuusamareeb. Hayeeshee kulanka intuu socday ayaa odayaasha dhaqanka waxay sheegeen in ergada ama dadka martida ah ee imaanaya magaalada Dhuusamareeb loo diyaariyey goobaha ay degi lahaayeen, waxaana ay si gaar ah ugu mahadceliyeen Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qayre sida ay uga go'an tahay in la helo maamul loo dhan yahay oo ka hana qaada deegaanada uu ka taliyo maamulka Galmudug. haddii gogosha naloo dhigana meeshii naloo dhigan ku dhaga fududaa jirnay xeerkii aan lahayn maanta in nala siiyaan rabnaa, maadaama Ilaahay qadaray gogoshii dowladda dhexe oo annagu aanaan shir gaara iyo shawr gaara midna aanaan kala gelin Dhuusamareeb inay dhigto, deegaanka Dhuusamareebeedna dadka degan oo Ilaahay qoonba meel uu ku camirayo uu ku camira annagu aan nahay, berrina naloo baahan doono shalana la isu baahnaay. Walaalayaalow soo dhawaada, 14% ku soo dhawaada, walaalnimo ku soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada, inaan isturxaan bixinno ku soo dhawaada, inaan masiirkanaga iyo maslaxadanada ka wada tashanno ku soo dhawaada. Waxbaan isku nahay, waxba ma kale yihiin. Waxaan idin leenahay ma kala maarano afarta adin oo isu oyda baanahay, isukaana soo dhaweeyo noo imaada. Gogoshii baan fidinay waxay ka fidsan tahay magaalada madaxda Dhuusamareeb. Waxaan leenahay walaalayaalow soo dhawaadaan idin leenahay, way idinka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Aan kaga mahadcelinno kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gogoshii dib u heshiisiinta Galmudug ahna gogosha maamul u samaynta Galmudug dhammays ah ay dhigtay Dhuusamareeb beelaha 11-ka oo beesha aan ka nahay 10-ka kale beelaha yimid oo aan ognahay oo soo ajiibay gogoshaasi dib u heshiisiinta aanu halkan uga mahadcelin. Waa mahadsan tihiin
waad u dhulateen waana u dhalateen dhagafudaydkiina iyo karaamadiina iyo qaran jacaylkiina amaalkeedu leey baaq nabadeed baaq soo dhoweyneed baaq la xawleh baaq walaalnimo oo aan u jeedinayno beelaha ay qusaydo galgaduud magaalo madaxda dhuuse mareeb iyo intii lamida isagoo baaqaasu ka socda beesha maxamed madar kicis reer galmudug aan soo dhoweynaynaa waxaan leenahay waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan kulanka ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka degmooyinka gureceel iyo dhuuse mareeba ku nool ee ka dhacay dhuuse mareeb ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay jiraan qayladhaan ka soo baxaysa beelaha qaar ee degdeganada galmudug taasi oo ay ku sheegeen howlaha ka socda dhuuse mareeb inaysan ku qanacsanayn sida ay sheegeen maxamed cabdiweli tooxow tv-ga caalamiga universal dhuuse mareeb magaalada garoowe ayaa waxaa lagu dahfuray barnaamij bandhig dhinaca bogaagta ah iyadoo dhinaca kalena ujeedku u yahay in la qabto doodo ku saabsan guud ahaanba arrimaha ee dhinaca bulshada dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda xubno kala duwan ayaa ka qayb galay iyo weliba qalinleyda qaybaheeda kala duwan oo laga casuumay meelo kala duwan oo dunida ka mid a munaasabadda madaxdii ka qayb gashay ee ka hadashay faa'iidooyinka bandhiggaasi waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland mudane saciid cabdulaahi deni wariyaheenna maxamed xuseen dheere ayaa warbixintan ka soo diray garowe munaasabadda bandhig carweedka ee sanadkii garowe oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay hoolka jaamacadda b s u ee garowe munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha puntland qalinleyda soomaaliyeed aqoonyahano iyo marti sharaf kale guddoomiyaha guddiga qabanqaabada bandhig carweedka maxamed yuusuf jaamac tigay ayaa sharaaxaya qaybaha kala duwan uu ka koobnaan doono bandhig carweedkani madashaan dhammaan inta timid ee qalinleyda soomaaliyeed ee daafaha soomaaliya iyo caalamkaba ka timid waxaan leenahay kusoo dhawaada madashaan qiimaha badan ee lagu qabanaya xarunta jaamacadda puntland state university ee garowe oo aad marti u tihiin dhammaan marti sharafta anigoo soo dhoweynaya bandhiggaanu waa bandhiggii shanaad bandhiggan ujeedkiisu waxa weeye waa isdhexgal bulsho waa aqoon kororsi bulsho waa cilmi baaris bulsho waa in ummadda soomaaliyeed caqligooda iyo aqoontooda wixii ay isugu geeyeen iyo qalinkooda inay isu keenaan bandhiggan sanadkan wuxuu ka kooban yahay buugaag lasoo bandhigayo bandhig buugeedyo wuxuu ka kooban yahay doodo iyo falanqayn la falanqeeyo arrimaha soomaaliya siyaasadda dhaqaalaha arrimaha bulshada intaba guleed saalax bare madaxa macadka cilmi baarista ee sitra oo ku hadlaya afka aasaasayaasha madasha ayaa ka warbixiyay muhiimadda qabashada bandhig buugaagan runtii waa maalmo muhiim ah una ah bahda qalinleyda iyo guud ahaan dadka akhriska iyo aqoonta jecel alle subxaanahu wa tacaala aayaddii u horreysay oo uu soo dejiyey waxay ku saabsanayd akhriska iyo aqoonta isdhexgalkaani wuxuu meesha ka saaray xayndaab walba oo qabiil iyo siyaasadeedba bandhigyadu waxay muujiyeen bilicda magaalooyinka soomaaliyeed oo runtii soomaali badan iyo ajaanib aysan u heleen fursad ay arkaan bilicda magaalooyinkaas ka hor bandhigyada buugaagta mudanayaal iyo marwooyin waxaan rajaynayaa inaynu dhammaantay ka faa'iidaysano bandhigga gaar ahaan buugta lasoo bandhigay dood cilmiyeedyada casharada khubarada ay bixinayso iyo bandhig dhaqameedka hareer socda madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa ku dheeraaday ahmiyadda qabashada bandhig carweedkan garowe waxaanu intaasi ku daray in ahmiyad la siiyo qoraalka arrimaha dhaqanka siyaasadda iyo dhaqaalaha waxaan aada ugu faraxsanahay in geyga soomaaliyeed uu aada uga hana qaaday aqoonta iyo kobaceeda iyo jiilka cusub sida ay u danaynayaan inay noqdaan dad qoraayaala hadday qoraayaashu helin dad ka akhrista waxaan filayaa qoraalku ma sii hoobkaceen marka waxaa muuqanaysa akhrinta buugaagtu in ay aada u sii badanayso waxaan soo dhoweynayaa inuu qoraalku uu noqdo qoraal mararka qaarkood naqdin leh ama criticizing ku samaynaya siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo meesha dalka u socdo laakiin mar walba uusan ka tegin curfiga iyo ethiga wax qoridda oo ummadda uu ilaaliyo waxyaabaha qiyamka u ah oo la rabo in la dhowro maxamed xuseen dheere wararka universal garowe wararka ka imanaya dhinaca magaalada jabuuti ayaa waxay sheegayaan in wasiirka gaashaandhigga ee somalilan
oo tagay magaalada Jabuuti uu kulan la qaatay xubno heer wasiir ah oo ka tirsan jamhuuriyadda Jabuuti iyagoo ka wada hadlay guud ahaanba xiriirka labada dhinac. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Jabuuti ka soo diray wariyaheena Axmed Cabdikariin Maxamed. Abdiqani Maxamuud Caateeye wasiirka gaashaandhigga Soomaaliland ayaa la kulmay wasiirka cadaaladda waddanka Jabuuti Cali Xasan Baxdoon oo ah siyaasiyaha wasiirka gaashaandhigga waddanka Jabuuti. Sidoo kale waxa uu la kulmay wasiirka maamulka gobollada ee Jabuuti Xamuud Maxamed Aramays oo ah siyaasiyaha wasiirka arrimaha gudaha waddanka Jabuuti. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliland ayaa kulankiisaasi waxa ku weheliyay saraakiil uu ka mid yahay abaanduulka ciidanka Soomaaliland sareeye Guuto Cabdirisaaq Saciid Bulaale iyo hoggaanka tababarka ciidanka Soomaaliland sareeye Guuto Axmed Cali Maxamed. Sidoo kale waxaa saraakiisha wasiirka safarkiisa ku weheliyay ka mid ahaa hoggaanka madaafiicda gaashaanla sare Yuusuf Aadan iyo hoggaanka caafimaadka ciidanka gaashaanla dhexe Dr. Axmed Shaadi. Waxaa sidoo kale isna kulamadaasi qayb ka ahaa wakiilka xiriirka siyaasadda Soomaaliland Cabdi Fitaax Saciid oo qayb ka ahaa kulamadaasi. Kulamadan dhexmaray wafdiga oo hoggaaminaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliland iyo qaar ka mid ah xukuumadda Jabuuti ayaa la iskula soo qaaday arrimaha ay ka mid yihiin dhinacyada amaanka iyo iskaashiga ciidamada, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo warbaahinta la hadlay. Maanta waxaan noo bilaabay kulamadii waxa noogu horeeyay wasiirka cadaaladda oo ah ku simaha wasiirka gaashaandhigga Mudane Cali Xasan Baxdoon oo si qiimo leh oo sharaf leh noo soo dhaweeyay anigii iyo ambassadorkayga iyo jannadii ciidamada Soomaaliland. Wax badan oon u sheeganay ay ka mid yihiin tababarada la iswadaarsado, haka caafimaadka iyo xadka labada dal oo si wax badan uga faa'iideysanay. Marka xigta waxaanu isagana u tagnay wasiirka kusimaha wasiirka arrimaha gudaha ahna wasiirka centralizationka, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Isagana waxaanu kala hadalnay ganacsiga u dhexeeya labada dal iyo oo ay wasaaradda arrimaha gudaha haddii labada dal arrimaha gudahooga ay hagaajiyaan wax badan ugu kordhiyaan. Ilaa hadda waxaan dareemaynaa guul iyo walaaltinimo oo dhammaantood noo muujiyeenay in dalkaygii labaadan joogno inoo muujiyeen, oo iyadoo waxaasoo dhan abaabulkaasoo dhan qayb ka yahay uu lambar one ka yahay safiirkayga Soomaaliland Mudane Cabdi Fitaax Saciid. Wallaahi waa waxba kagama duwanaa, dee qaybna waad sheegto. Markii hore macnaheedu waxa weeye jannadan la socon waxay kaabay raggii shaqada lahaa ayaa dee imika meesha maraya. Isku soo dhawaanshihii labada dalna waynu sameynaynaa oo wax badan la iswadaarsado, maadaama hal meel lagu wada nool yahay. Wax badan baa dadkii ka dhexeeya in la wanaajiyo oo labada madaxweyne. Madaxweynaha iyagu markii koowaad Mudane Muuse Biixi Cabdi oo meel kale mu tegin, halkan uu Jabuuti u yimid, waa xad kumay noo dhexeeya. Laakiin dadku waa hal mid, qiimahaas anaga noogu fadhidaan iyo anaguna waan dareemaynaa saanima kale noo hayo. Sharafna waxaa mudan madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Markeele. Waxaasina sidoo kale warbaahinta la hadlay wakiilka xiriirka siyaasadda Soomaaliland ee fadhigiisu yahay Jabuuti Cabdi Fitaax Saciid oo ka hadlay safarka wafdigaani. Waa runtii arrin aada loogu farxo. Waana kusoo dhaweynaynaa jamhuuriyadda Jabuuti meel fog may tagnada dalkoodii labaad bay yimaadeen jananada iyo dee wasiirkuba. Su-aasha horeed weydiisay wasiirku runtii waxay tani kaga duwan tahay dee raggii shaqada lahaa khibradda lahaa intaasoo ilaa 4 sano 10 sano ku dhow ayaa maanta halkan maraya oo khibrad military leh, oo runtii maanta taas qiimaha weyn ayay sameynaysaa. Dee iyo xiriirka soo jireenka laga waramay, hadday noqoto xiriirka dhaqdhaqaale, hadday noqoto xuduudda, oo runtii muhiim noo labada dalba waxyaabo badan baa runtii laga wada hadlay. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti. Halkaad wararkaasi kala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, wararka kale oo wariyaasheena Universal inoo soo direyna xilligan waxaa ka mid ah: Macadka tababarada culuumta iyo daraasaadka ee SOSMI ayaa maanta laga furay magaalada Muqdisho. Xaruntan oo ardayda dhammaysata waxbarashada jaamacadaha iyo aqoonta kale ee waxbarashada tababaro iyo xirfado shaqa abuur ah siin doonto, islamarkaana daraasaad ku samayn doonto meelaha gaabiska ay ka jiraan ee shaqooyinka dhallinyarada iyo tacliinta sare, ayaa waxa ay soo bandhigtay daraasaadyo ay ku soo samaysay caafimaadka waddanka. Wasiirro, xildhibaano iyo xubno kale oo ka socday bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka qaybgalay daafurka macadka culuumta iyo daraasaadka ee SOSMI.
ماشاء الله وقصة على المركب حيتها ما حد كان وكان قندونه وجميع رنتها أو حيتها إن دراسة اللي وصل ما يعنتوا إنك ما تروح حقيقة هو جرة وحقيقة هو جرة أنت قالية أو نقنون نقطي أنا عنه وعذر روت تقاتير تاجوا كهذي دونا ده كلام بترجع جوا كهذي دونا يو أنت تبي تانو البهجري ويعني السوق إذا غنير ده السوق أحلى السوق كذا نهي عبد اللطيف حسين سياد وهو أساسه معهد التوبر كعلومته هي دراساتك أي تي في يونيفرسال أشرح أي وحيابها كوكل لفي إن أي فران معهد كان أي وحيابها أو قبل دونه بسم الله الرحمن الرحيم معهد كان هرت سوسمي ليرادو وحوا وصومالي ساينس منتورشيب إنستيتيوت ومعهد التوبر ده علومته هي دراساتك علومته صوح ساينس كل حريره waxaan ugu dhaliyay waxa waa markaan aragnay arday badan oo siyaasada soo qaljabiya qoyahan badan aan skills lahayn iyo wadankii aan lahayn maxarun science oo sidaan oo kala oo aan lahayn muxuu ah meel daraasad kale u sameeyo ama dadka aqoonyahanada intay imaadaan skills ku sameeyaan siyaasada waxaan ugu dhaliyay in aan gaabka banaana oo dadka aqoonyahanada meel research ku sameeyaan lahayn kuwa tababarka u baahan jaacada dhamee skills kooda ama jaamacadooda xogaha loo ahaayeen in aan ayana ka basis u sameeyno si aan loo dhin 4 sano waxa soo barto waa khasaaro shaada iska tuur had stage ku horeeyo waxaan rabnaa inaan ka bilaabno hor dadka inaan team sameeyno oo dadka train gareyno traininka inta aan wadnaa waxaan ku dhaxwadeenaa researchka oo dadkan waa train gareyno wada jacada soo dhameeyay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Sadiiq Warfa ayaa ka hadlay muhiimadda dawladda Soomaaliya ay u leedahay barashada iyo xirfadaha shaqooyinka iyadoo markaasi la sameynayo daraasadyo waxbarasho marka waxaan abuureynaa arday farabadan oo soo baxay jaamacadii dalka nooga soo baxay hadana umadii aan waxtar u lahayn marka anigu waxaan ka faahfaahinaa macaanka tababarka culuumta maanta ee Dr. Cabdiraxiif iyo dadkii barnaamijkan soo abaabulay aan rabin aan ku dhiirigeliyo waxay tahay inaan ka gudubno oo u gudubno waxyaabaha riilka qofka nolosha rasmiga taabanaya oo ay ka mid tahay hadda waxyaabaha applied science kan oo kale oo aan rabo laakiin aan kula daarmayo oo waxyaabaha marka macaanka aan rajaynayo inuu meesha galo weey waxyaabaha rajaynayna macad kaani macadi lamida iyagoo ma taqaana standardka ilaalinaya iyagoo ilaalinaya ma taqaana la adkeynayo ma taqaana ardayga markuu shahaado markuu qabto ama markuu tobar soo dhameeyo waa inay macna leedahay weey waa in ma taqaana qofkaas qofkaas aan ku sheegay markaas saala saarantahay dhaqtarka wadnahaagu gariiray oo midida lagu hayo aragti ma taqaana dhaqtarkaas inuu yahay dhaqtarka ugu fiican uu yahay inuu ma taqaana oo naftada markaas gacanta ku jirtaa laakiin haddii wax yar qaldaa ogtahay in aqraadis xubno kala duwan oo ka qayb galay daafurka macadka tababarada culuumta iyo daraasadka ee Soosmi ayaa dhankooda soo dhaweeyay Cabdiciis Ibraahim Xabdoke TV Universal magaalada Muqdisho magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ujeedkiisu uu yahay in tababar loo furayo haweenka ku jira labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya iyadoo looga hadlayo kaalinta haweenka iyo ka qaybgalka hoggaanka siyaasadda محمد عبد الناصر أيان لا أيه وربحين تنكسر دري مجال ده مقدشة. تبابر كان أيه كوساب سنة دور كقاب جلك هوانك السياسة ده سومالي سنة ده لبكون كوي لبعتنك وإحنا مجال ده مقدشة ما أنتوا وقفر مي هوانك لبضع أقل أدلك. تبابر كاسي وحاسوق من قابي أورك بحنان وكشق يا أرمها بالشدة يا تبابر رده. حل بانك ترسن لبضع أقل جلها شعبك أقل كسرة أيه هالكاسي كوساب بندجي مهمة ده أيلا ده هاي إن هوانك سومالي ده أي دور مقدايك قاتان سياسة ده سومالي. ugu horeen waxa halkaas ka hadlay Yasiin Maxi Macalin oo ah gudoomiyaha hay'adda dimuqraadiyadda waxaana ku hadlay afka mas'uuliyiinta soo qaban qaabisay tababarkaas runtii hoggaanka wadanka idinka ah hadaan reality-ga laga leexanin hadaan soo heesheen 30 ama 25% aad soo heesheen idinku isku duuban aad hoggaanka wadankan aad qabsan kartid meesha codku u doorutiin iyey bahashan aadaysaa oo wadankan hoggaankiisa cid alaal cid daaratiin idinkana dhalay idinkaa idin qabna idinkaa walaal idin noo ah anaga waxba isku wadanahay taas waa tan anaga aan rabno hadaa taas waa waxa aan rabno in aan xoojino idinkana idin ku dhiirigelino sida idin kugu dhiirigelin lahayn insha Allah taala arintan ma ahan arin oo ku saabsan kaliya maanta iyo kootadan aan ugu hadlayne waxaan rabnaa in aan idin daba socono idin noqono maxaa la yiraahdaa advisorro garab idin siino idin la raadinno wixii mashruucaas leenahay noogu maqan yihiin xagga dawladda haday noqoto iyo xaggi kale ee maaragtay international community ga idana tirkeeda noogu maqata sidoo kale dadkii madashaasi ka hadlay waxaa kamid ahaa xilibaan Canab Axmed Cilmi iyo senator Nuuro Faarax Jaamac oo ka kala tirsan labada aqal ee dalka anagu waxaanu nahay dal daalan muddo dheer burbur ku jiray
muddo dheer dhibaato haysatay aan haddeer helin gabdhaha cusub ee golaha baarlamaanka soo galay aysan helin workshopyo aqalka sare sidiisaba waa u cusub yahay golaha shacabkana inta badan majority waa cusub mana aysan helin muxuu xil dhibaan yahay maxaa si xaq loogu leeyahay muxuu si xaq u leeyahay marka waxaan rabnaa inaynu xaqiijino boqolkiiba soddon koontada ah waxaan anaga diinteeda islaamka ayaana siisay xuquuq lama taabtaana raggayaguna way aaminsan yihiin maadaama aan diintan ku dhaqanaa diinta islaamka tahay aanu haysano sida laajigeed ayay diintayadu u karaamaysay haweenka raggana waajib u saartay inay haweenka iyaguna karaameeyaan marka waxaan idinku bashaareynayaa haweenka soomaaliyeed caalamka meel ka fiican oo haween siyaasad soo fadhiistay inteena oo dhan xildhibaanaana lagama helayo wadamada caalamka hor u maray xitaa kuwii kootada soddonka inoo sameeyey wadamadooda kuma jiraan xaqiiqiyan gabagabadii waxaa kulankaasi laga soo saaray warmurtiyeed waxaana warbaahinta la wadaagtay waxyaabihi ka soo baxay fartuun cabduqaadir faarax oo ka tirsan aqalka sare kow in aan la siyaasadaynin kootada haweenka soomaaliyeed ee diyaarka u ah in muruq iyo maskax ay ku bixiyaan dibudhiska dalkeena soomaaliya lambar labo waxaan ku baaqaynaa in haweenka ay hormuud u noqdaan dadaalada hadda socda ee dalka looga gudbaayo marxaladda uu maraayo lambar saddex waxaan ku baaqaynaa in sare loo qaado kaalinta iyo matalaadda haweenka soomaaliyeed ay ku leeyihiin ama ay ku lahaan doonaan golayaasha dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka qodobka afaraad waxaan ku baaqaynaa dhismaha guddi haween ah oo ka shaqeeya sare u qaadista codka haweenka soomaaliyeed maxamed cabdinaasir ayaan leh universal tv muqdisho kulan ballaaran oo ka dhacay magaalada muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo gabagabeynayay barnaamij socday afar maalmood oo guud ahaanba xubnihii ka qayb galay uga hadlayeen qaabka loo marayo ama wadiiqada loo marayo marka la yegleelayo ama la dhisayo dowladaha hoose iyadoo xubnihii ka qayb galay guud ahaan bay ahaayeen kuwo isku aragti ka ahaa arrimahaasi xamse cige wariyaheenna magaalada muqdisho ayaa warbixintan inoo soo diray shirkani oo muddo afar cishaha ka socday magaalada muqdisho ayaa ahaa mid looga hadlayay hannaanka loo mari karo dhismaha dowladaha hoose ee dalka qabanqaabada shirkaasi waxaa lahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda soomaaliya qaar ka mida wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka ayaa kulankaasi ku sugnaa intii uu socday shirkani looga hadlayay laguna gurfeynayay hannaanka loo mari karo dhismaha dowladaha hoose iyadoo loo marayo hannaan ay isku wada raacsan yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan madashaasi waxaa ka hadlay xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha cabdilaahi maxamuud xasan iyo wasiirka arrimaha gudaha koonfur galbeed soomaaliya isaaq maxamed maxamuud shirkan ujeedadiisu muddo badan ay soo socotay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka waxay gelisay maskax muruq iyo maal in dad soomaaliyeed isku yimaadiin waxaana xasuustaa arrimaha soomaaliya b s gyada looga hadli jiray berigi hore madal ma jiri jirin meeshaasa lagu go-aami jiray macnaha wixii oo la rabo dalka in laga qabto maanta waxay maraysaa inaa annagu aan arrimaheena ka tashanno sida aan wax u rabna aanan u sheegna ciddii aan maaragtay maxaan ku yidhahdaa nataakulaynayso wixii naga khaldan annagu aan si hoose u saxanno wixii noo wanaagsanna aan hore usii wadanno aaday muhiim u tahay taasi kolley farxad weyn bay noo ahayd in maalmo wanaagsan halkan aan ku wada qaadano aan ka wada hadalno oo sida la wada ogyahay wasaaradda arrimaha gudaha wax u yaalla ay tahay dowladaha hoose iyo arrimihii laga samayn lahaa golihii deegaanada degmooyinkii daafurka loo sameeyey iyo kuwii qorshayaashii cusub loo sameeyey lix labaatankii qorshe hore ahaa maxaa ka qabsoomay maxaa mataqaana u qabsoomi waayeen in las weydiiyo waxaa muuqatay in meeshuu yimid isla xisaabtan ay tahay wixii qabsoomay iyo wixii qabsoomi waayey sababtu u qabsoomi waayeen gabagabada shirkani waxaa laga soo saaray warmurtiyeed waxaana warbaahinta u akhriyey cabdisamed garoon oo shirkaasi ku matelayey maamul goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland madashu waxay soo jeedisay in la dedejiyo dhammaystirka howlgelinta macadka dowladaha hoose si loo tababaro si loo helo tababaro ku filan degmooyinka dhismay iyo kuwa dhismayaba qodobka shanaad qodobka tobnaad aan idhaahdo madashu waxay soo dhoweysay in madasha laga qayb geliyo wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka
heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo xoojiyo kaalinta ka qaybgalka haweenka ee dhismaha golayaasha deegaanka. Qodobka 11-aad, madaxu waxay isku raacday in si wada jir ah looga wada shaqeeyo arrimaha dhisidda golayaasha deegaanka, maamul baahinta, macadka dowladaha hoose, dabu heshiisiinta qaranka iyo xalalka waara oo aysan saameyn ku yeelan isbeddelada siyaasadeed ee dalka. Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah Universal, Muqdisho. Dhinaca bandhigga carwada 12-aad ee magaalada Hargeysa ayaa weli si habsamiya u socota, iyadoo guud ahaanba lagu soo bandhigayo qaybaha kala duwan. Bogaag kala duwan oo ka hadlaysa guud ahaanba aqoonta heerarkeeda ayay ahaayeen kuwa mar walba dadka ka soo qaybgalaya xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Dadka isugu yimid ay markaa ay ka wada munaaqashoonayeen, ka wada hadlayeen guud ahaanba arrimo ku saabsan mar walba carwada bandhigeeda la soo bandhigo. Dadkii ka qaybgalay qaybihii ugu dambeeyay waxaa ka mid ahaa dad magac ku leh bulshada Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo isagu ahaa madaxdii hore ee waaxda idaacadaha Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya, kana mid ahaa wariyaashii rugcadaaga ahaa ee Radio Muqdisho, Radio Hargeysa ilaa BBC-da laanta af Soomaaliga, haatanna ka mid a dahadka ehelka u ah ee farakutiriska ah guud ahaanba qaabka iyo sida loo horumarin karo afka Soomaaliga iyo guud ahaanba aqoonta, waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Warbixintana waxaa inoo soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. halkani waa xarunta dhaqanka Hargeysa. Waxaa ka socotaa bandhiga carwada bogaagta 12-aad. Waxaa lagu soo bandhigayaa suugaan, gabyo iyo weliba murti kala duwan. Waxaan la kulmay Rashiid Garweyne iyo weliba Sheekh Dalmar oo iyagu ka qayb qaadanaya bandhiga 12-aad ee carwada dhaqanka oo lagu soo bandhigay xarunta dhaqanka. Bal waxay ka warrameen af Soomaaliga iyo waxyaabaha ay dhinaca Soomaaliga ay ka tari karto bandhigan. Bandhigan bogaagta ee Hargeysa caalamiga ahi, markaad eegto guud ahaan waa isla bandhigii uu sanad walba la dhigayay. Marka waxay iskaga wada mid yihiinna waa jiraan, waxay ku kala duwan yihiinna waa jiraan. Waxay iskaga mid yihiin waxa weeye, bugaag baa lasoo bandhigaa, isla markiina waxaa la qabtaa doodo iyo muxuu ahaaye hadallo laga jeediyo ama bugaagta lagu faalaynayo ama muxuu ahaaye marba qodob gaara oo muhiima lagu falanqaynayo. Bandhig walibana waxa guud ahaanba wuxuu leeyahay hal ku dheg sanad walba ah. Waxay ku kala duwan yihin waxa weeye bandhig walba dee sanadkiisa marba wixii bugaagee cusub iyo wixii arrimo ay tahay in laga hadlo ayaa mar walba mid walba gooni ka dhigaysa, isla markii mid walba hal ku dhegiisuna waa mid gooniya oo taana waa ay ku kala duwan yihiin. Masalan kanaynu maanta joogna waxa weeye halkudhega bandhigu waxa weeyaan wada noolaansho ama coexistence ama tacaayush carabiga haddii lagu sheego. Kuwa ka horeeyay waxay ahaayeen connectivity ama isku xidhnaan, ama wax qaar kale waxay ahaayeen mala awaal imagination. Mid waliba wuxuu leeyahay halkudhegiisa goonidaa buu lahaa. Runtii sida uu Rashiidba sheegay, xarunta dhaqanka ayaa la yidhi. Dhaqanku markaa waa wax dee isbedbedela, meel ma taagna, isla mar ahaantaa wax waliba weel buu leeyahay. Ummad walba dhaqankeedu waxa weeye weelka uu ku jiraa ee lagu kaydiyo, ee dunida lagu gaadhsiiyaa waxa weeye afkeeda. Marka xagga afka iyo xagga dhaqanka guudba, tix iyo tiraabba, yani maanso iyo magarad hadal caadiyaba, wax weyn weyn ayay ka qabatay, ka tartay. Dad aan weligood isu yimaadeen ama laysla heleen ayay isu keenta, mawaadic weligeed aan laga hadleen ama la hindiseen ayaa laga hindisaa oo laga hadlaa oo la qofeeya. Oo sidaa sanad walba yacni halku dheg ama mawduuc sanadkan ku astaysan oo ku suntan. Waxa kale oo aan u arkaa anigu maadaama Hargeysa saldhigeedii ama magaranaysaa rugtii ay ka falgelaysay ay tahay xaruntu, dad badan oo dhalinyaro
oo leh muhiimad oo laga yaabo inay muhiimadaas soo baxdeen ayaa halkan soo saartay ama soo saarta Cabdirashiid Cabdiwahaab Universal TV Hargeysa jamciyadda dhinaca islaamka ururka ay leeyihiin ee waqooyiga Amerika ayaa kulan ay lahaayeen waxaa lagu soo gabagabeeyay waddanka Mareykanka iyadoo guud ahaanba ay ka hadleen arrimo ku saabsan dhinaca isku xirka bulshada dadka islaamka ah sidii loo horumarin lahaa xiriirka ay la wadaagaan dadyaha kale ee la nool yihiin iyo guud ahaanba in la darso kaalinta iyo qaabkay u nool yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaanba culimadii kala duwanaad ee ka qayb gashay oo ka kala socotay Mareykanka masaajidada ku yaalla iyo Canada oo ilaa iyo 33 masaajida ayaa waxaa warbixintan ka soo diray wariyaheena Maxamed Muuse Nuur Daqdarajo waxaa masjidka Abubakar Sadiiq ee magaalada Minneapolis lagu soo gabagabeeyay shirkii 18aad ee jamciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga Amerika oo marka magacooda la soo gaabiyo loo yaqaano IANA shirkani oo socday muddo 3 maalin ah ayaa waxaa ka soo qayb galay imaamiyada iyo maamulayaasha 33 masjid oo ku kala yaala dalka Mareykanka iyo Canada iyo hay'ad si gaar ah ula shaqeysa dadka Islaamka ku cusub iyo kuwa diinta lagu yeerayo gudoomiyaha gudiga fulinta ee jamciyadda Islaamiga ah ee Waqooyi Amerika Sheikh Xasan Dooye ayaa inoo sharxay ajendaha shirka looga hadlay shirka oo looga hadlay qodobada aad iyo aad u muhiima runtii oo ka mid ah qodobka dhalinyarada oo aad loo falanqeeyay waqti badan la galiyay nuxurkii gabagabadiina uu noqday dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka in lagu sameeyo cilmi baaris iyo research in lagu sameeyo sababaha keenaya ee dhabta ah ee arrimaha dhalinyarada Soomaalida dadka kale ay uga badan yihiin iyagoo tir ahaana ka yar dadka kale ee Mareykanka ku nool ama magaalada Minneapolis ama Minnesota dhibaatada xagga markay noqoto isdilka iyo dhibaatooyinka kaleetana dhalinyaradeenu ay ku badan yihiin oo mar walba la hadalhayo oo ay ku jirta media arrintan marka insha Allah waxa lagu sameyn doonaa cilmi baaris waafiya oo la rajaynayo insha Allah in uu jawaab waafiya ama miradhala laga helo waxa laga hadlaysanaa munaacaybka ee dalka Mareykanka iyo sharciyada muslimiinta saameynaya arrintan hoosta laga xariiqay looguna baaqay dadka Soomaaliyeed inay xuquuqdooda isticmaalaan oo ay u codeeyaan oo ay tartamaan oo ay ku dadaalaan cid walba oo xuquuqdooda iyo jiritaankooda ka hor imaanaysa iyo islaamofobiyada si loo difaaco in ay dadku ka qayb qaataan tirakoobka soo dhow codbixinta iyo tartamada xilal kala duwan ee dalkan loo tartamayo qof walbana uu xaqiisa u istaago nimaan hadlin hooyadii qadisay intaas kadib Dr. Yaxye ayaa saxaafadda u akhriyay qodobadii ka soo baxay shirka IANA waxa ugu baaqayna ummada Soomaaliyeed meel kasta joogaan gaar ahaan qurba joogta alla ka cabsi iyo inay adkeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in la qaato wadooyinka lagu gaari karo midnimada iyo wadajirka iyo horumarka ummada ayna wada ilaashadaan maslaxada guud ee ka dhaxaysa sida dal diin iyo dadba waxaan si adag ugu baaqaynaa ummada Soomaaliyeed inay qabsadaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala iyo sunnada nabiga sallallahu alayhi wa sallam labo waxaan ugu baaqaynaa dhammaan waalidiinta aqoonyahanada odayaasha dhalinyarada culimaadinka ganacsatada iyo qurba joogta Soomaaliyeed inay xil gooni ah iska saaraan da'yarta ku kortay qurbaha kuwaasoo soo wajahaya dhibaatooyin fara badan oo aan la dhowran karin sida diindarrada isdilka daroogada fasaadka akhlaaqiga ah iyo wixii la mid ah shirku wuxuu ahamiyad gooni ah siiyay sanadkan arrimaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka waxaa la isla qaatay si looga hortago dhibaatadaas in maraakiista Islaamiga ah ay xoojiyaan barnaamijta dhalinyarada sida iyo dhalinyarada in la si door laga siiyo hoggaanka dacwada iyo maamulka intaba saddex waxaan ugu baaqaynaa in muslimiinta Mareykanka ka qayb qaataan doorashooyinka iyo golayaasha siyaasadda ee lagu go'aaminayo ayahooda si looga hortago islaam nacaybka faquuqa iyo danaha siyaasadeed ee lagu gaarayo dhibaateynta dadka laga tirada badan yahay Maxamed Muuse Nuur Daqdarajo Universal TV Minnesota halkaad wararkaasi kala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London daawadayaal wararka kale oo wariyaasheena Universal inoo soo direyna xilligan waxa kamida
magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal maanta waxaa soo gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka somaliland brofesor cumar cali cabdilaahi oo ay ka mid yihiin agaasimo waaxidada wasaaraddaasi iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaraddaasi wafdigan ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka somaliland ayaa waxay kormeerro ballaaran ku sameeyeen waararka isbitaalka magaalada boorama kaasoo ay mid mid u kormeereen sidoo kale wafdigan wasiirku hogaaminaya ayaa waxay kulan ballaaran la qaateen shaqaalaha ka hawlgala isbitaalka magaalada boorama waxaana si rasmiya ugu soo dhoweeyay halkaasi mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka awdal waxaana wasiirka uga warbixiyeen xaaladda guud ee caafimaadka ee gobolka iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka somaliland isbitaalkani waa isbitaalka keliya ee gobolka u adeega wuxuunu leeyahay qaybo kala duwan shaqaale weynihii caafimaadka ee isbitaalkuna waxay ku mashquulsan yihiin shaqooyinkoogii maalinlaha gobolkan awdal waxa weeyaan 430 xanaano 5 isbitaal intaas ayuu ka kooban yahay kolley toola waad arki doontaan safarkayagani waa safar shaqo oo run ahaantii aanu ka bilownay gobolka awdal safarkayaga shaqana waxa uu daaran yahay xogagaalu noqoshada hawlaha ay wado wasaaradda horumarinta caafimaadku iyadoo oo aanu doonayna inaanu gobollada oo dhan soo marno haddii alla yidhaah oo alla nagu simo waxaanu ka bilownay gobolka awdal waxaananu sii wadi doonaa safarkaasi marba intii alla nagu simo annagoo doonayna inaanu gobollada oo dhan aanu cagta soo marino isiisaysaguna halkaas waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka somaliland brofesor cumar cali cabdilaahi waxaanu halkaasi ka sheegay ujeeddada safar ay ku mari doonaan guud ahaanba gobolka awdal iyo seleelle taanu u go'aansanay inaanu kormeer ka sameyna waxa weeye wasaaradda caafimaadku waa wasaaradaha bixiya adeeg adeeguna wuxuu u baahan yahay in tayadiisa la joogteeyo tayaduna waxay u baahan tahay in qorshe loo sameeyo in siyaasad la dejiyo shaqaalaha la tababaro in adeeg bixinta marka la qabanayona la kormeero oo laga war hayo saa darteed waxaan go'aansanay in gobol walba aan marno kow aan la kulanno maamulka gobolka ee caafimaadka iyo ka degmooyinkaba oo aanu bal u kuurgalno habka uu socdo maamulka iyo maaraynta caafimaadku haddii maamulka wax ka qaldan yihiin adeeguna u qaldanaanaya adeeg bixintu haddii aynu keenno dhakhaatiir tayo leh iyo qalab tayo leh iyo dawo tayo leh laakiin maamulku uunu wanaagsanayn arrintaasi waxay keenaysaa in wuxuu noqdo geesta kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka somaliland ayaa waxa uu isbitaalka magaalada boorama ku wareejiyey deeq daawooyina iyo timir isugu jirta waxaana halkaasi kula wareegay isduwaa wasaaradda caafimaadka gobolka awdal deeqdan ayaa waxaa loogu talagalay in wax lagaga qabto bukaanka halkaasi iyagu ku jira inaan u kuurgalno xaaladda caafimaad ee ay ku sugan yahay gobolku annaga lafteedu maanaan iska socon cidla ah dee waxaanu isleen bal waxna sii iska sii horreysiiya hadhow wixii cabatin la dhegaystay iyo baahina marka dambe ka jawaaba marka halkan waxaanu sidnay 100 kartoon oo timira oo nagu tala galay dhakhtarka qaybta waalida iyo ama xanuunada maskaxda iyo qaybta TB-da nagu tala galay labada qaybood oo laba qaybood oo muhiima dadka joogaan ay yihiin dad inta badan tabar daran oo u baahan markaasi in laga warhayo nafaqadooda iyo cuntadooda sidoo kale waxaanu sidnay dawo aan ugu tala galay dhakhtarka si guud oo dawooyin muhiima oo dawooyinka dhakhtarka u baahnaaya marka waxaan ku wareejinayaa isuduwaha gobolka gobolka awdal oo aan doonayo inuu isna ku wareejiyo madaxda qaybaha kale qaybahaas madaxda ka ah maamula marka ha la wareego aad iyo aad ayay wasiirka iyo waftiga hogaaminaya u mahadsan yihiin waxaan ka gudoomay wasiirka horumarinta caafimaadka dawadii iyo timirtii uu siday xuseen caatiye jaamac xuseen gafne telefishanka caalamiga universal tv boorama waddanka britain mustaqbalka dhow oo isagu ah ninka lagu magacaabo boris johnson oo ka mid ahaa raggii u tartamaya inay noqdaan hoggaanka sare ee xisbiga conservativeka islamarkaasina qofka hoggaanka qabta uu noqonayay si toosa ra-iisul wasaaraha waddanka britain tartanka ugu dambeeya waxa uu dhex maray boris johnson oo horey u noqday duqa magaalada london iyo weliba xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka britain iyo jeremy hunti oo ahaa xogeyaha arrimaha dibadda ee britain ee xilligan si hore ayuu u guulaystay markii dadku ay u codeeyeen taasina ay keentay inuu boris johnson oo awalaba saadaashu ay ahayd uu noqday hogaamiyaha xisbiga conservativeka noqonayana ra-iisul wasaaraha waddanka britain khudbad uu jeediyey ayuu u mahad celiyey guud ahaanba dadka ka qayb galay barnaamijka doorashada waxaana uu sheegay inuu ku dadaali doono sidii waddankan britain uu u horumarin lahaa islamarkaasina
arrimaha ka bixitaanka midowga Yurub uu u dardargelin lahaa taasoo uu doonayo sida uu sheegay in la soo afjaro 13 Oktoobar ee 2019. Waxaa kale oo iyaduna halkaa ka hadashay ra-iisul wasaaradda waqtigeedii uu dhammaaday ee Theresa May iyadoo sheegtay in ay ku dadaali doonto la shaqaynta ra-iisul wasaaraha cusub oo isaga laftiisa Boris Johnson iyadoo uu ahaan jiray xogeyaha arrimaha dibadda. Jeremy Hunt ayaa isaguna ninka laga guuleystay, waxaana xogeyaha arrimaha dibadda ayaa isaguna hadlay, waxaana uu sheegay inuu ka xumaaday sida ay wax u dhaceen, laakiin dhinaca kale uu hambalyeynayo Boris Johnson isagoo sheegay inuu yahay ruux wax fiican qaban kara. Marka daba la fiiriyo arrintan ah in xisbiga conservative-ka hoggaansigii hoggaankiisa loo tartamo ayaa waxa ay ka dambeysay markii hore ay uga dhawaajisay ra-iisul wasaaraddii waddanka Theresa May inay 7 bishii lasoo dhaafay ay warkiyood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal, tan iyo intaynu ku kulmayno wararkeena dambe aniga iyo baada wararku meel kastoo naga dhehanayseen waxaynu idin leenahay isbaynaan dhaafina, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.